ilaakun ilaa boqol oo qoys ayaa ka faa'iideysay barnaamijka afrinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka danta yar ee ku nool degmooyinka Shibisi iyo Xamarweyne ayaa ka faa'iideysay deeqdan oo ka timid hay'adda Malik bin Salman ee boqortooyada Saudiga, waxaana kormeerayay ururka iskaashiga Islaamka ee OIC oo wakiilka ah boqortooyada Saudiga. Dadkii ka faa'iideysay deeqda waxay sheegeen in la soo gaarsiiyay waqtigii ku habboonaa. Waxaan u mahadnaqaynaa boqortooyada Saudi Arabia oo hooga macaawin oo sharaf leh aan ka halnay bisha barakeysan Ramadaanka degmada Shibis. Salaamiyiin intii soo dhiibtay, Ilaahay khayr Allah siiyo, unukuna Allah noo barakeeyo. Waa degmooyinkii xamarku ugu Maxamed Cabdulaahi Ciigaal, madaxa ururka iskaashiga Islaamka OIC, ayaa baaq u diray degmooyinka dhiman ee gobolka Banaadir inay ilaaliyaan nidaamka lagu bixinayo deeqda. Waxaan awalan ka mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka iyo hay'adda sida quruxda badan u aasimeen hawsha. Taaniyan waxaan mahad iska leh markaska Binu Salmaan iyo hay-adda OIC oo barnaamijkan si wada jira u suubiyey gobolka Banaadir oo dhanna gaarsiinaya degmo walba. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku afuraan bisha Ramadaan raashinka faraha badan oo kala nooc aad ku arkaysaan kamarada. Waxaa soo deeqay walaalaheena Sacuudiga. Guddoomiyaha degmada Shibisi Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa hay-adda Malik bin Salmaan uga mahadceliyey sida ay bisha barakeysan ee Ramadaan u caawiyaan dadka tabaaleysan ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxaa raashin mucaawine oo Ramadaanka in lagu afro noo keenay hay-adda OIC iyo Malik bin Salmaan oo isla socda. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay ka qayb qaadan doonaan afurinta walaalahooda Soomaaliyeed. Reer Soomaaliyeed waxaan leenahay haddaan nahay ajir Allah idinka siiyo afurinta aadna soo gaarsiiseen, waana ku mahadsan tihiin. Reer Shibis aan waa idinkaga mahadcelinaynaa. Maalinta Briya ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo barnaamijkan afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee gobolka Banaadir. Raxmi Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.